mid xil haya iyo mid aan hayn ee Soomaaliya jooga waa inay dalka Soomaaliya kaga soo baxaan waqtiga ugu kooban ee kaga soo bixi karaan xukuumadana waxaan u soo jeedinayaa in cafis muddo kooban lagu dhawaaqo kaasoo laba wiig aan ka badnaanayn qof kasta oo Soomaaliya xil ka haya oo Soomaaliland u dhashayna oo shadadiisa ka soo laalaabto meesha waxba isku ma keen harin kalfadhigii saaka ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golahaasi Saciid Mire Faarax Giiri ayaa mudanayaashu golahaasi waxa kaga doodeen dagaalka ganacsi iyo siyaasadeed ee dawladda Soomaaliya ay mudanayaashu ku sheegeen inay Soomaaliland ku soo qaadeen waxayna dhinaca kale sheegeen gabi ahaanba la joojiyo wadahadaladii u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya hadaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi sidaa ka warqabtaan ee aan xalina soo gelinay shugu doonahan wax ka warqabtaan qarankan aan ugu dhaarnay jabrada Soomaaliland lagu soo qaaday dagaal kaga imanaya dawladda Soomaaliya oo leh mid siyaasadeed iyo mid ganacsi mid amniyadba mas-uuliyad baa ka saaran mudanayaasha inay ka hadlaan waxyaabaha qarannimada iyo shacabkiina doortay matalaya arrimo runtii waxaan u aragnay iyadoo aan ku jirnaa jandaheena inkastoo ay ka mid tahay waxyaalaha soo kordha inay tahay xaaladan aan ka qarsan karahayn inaan u jawaabno cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cadowga qaranka leeyahay waxaan u aragnay shugudoonan ay tahay mas-uuliyad aan saaran oo dastuuriya sidaa daraaddeed waxaan kalma siin doonaa guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda balse uu soo jeediyo wixii soo jeedina uu hayo kadibna waxaan ka furi doonaa dood kadibna go'aan gole oo qaraara baan rabnaa inuu ka soo saaro hadii la yaraado soo dhow maxaad xasaasiyad isku dayada abaabulan ee dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku majaxaab ee ganacsiga Soomaaliland heshiisyada ciidan ee ay Soomaaliya la gashay dowladda shisheeye iyada oo dan leh in weerar qaado Soomaaliland isla markaasina ay tahay jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka diyaar garowdo abaabulada ka dhanka markaanu aragnay qodobka dastuurka oo si cad u tilmaamaya madax bannaanida karaamada qarinimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa in dhulka qaranka Soomaaliland yahay muqaddas isla markaasina yahay laguma xadgudbaan mudanayaal inagoo eegayna oo ka duulayna qodobka 83aad ee dastuurka oo tilmaamaya in himilada baarlamaanka ay ka mid tahay sugidda nabadgelyada iyo ammaanka jamhuuriyadda Soomaaliland u madax bannaanida maamul dhuleedka badeed iyo haweed ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo jeedinaynaa aan soo jeedin lahayn in golahani uu maanta ka gaaro go'aan kow in gebi ahaanba la laabo oo meesha laga saaro laga bilaabo taariikhda maanta wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in halkaasi lagu laalo oo qodobka koowaad waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Soomaaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida jiritaanka qarannimada iyo magacsamida jamhuuriyadda Soomaaliland saddex in xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu waajib ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkadaha shirkadii jabisa farqad qaraarkan aan soo jeedinayno afar waxa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiyad ammaanka qaramada midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan ayna xaq u lahayn jamhuuriyadda Soomaaliland xaq u leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 11aad ee axdiga qaramada midoobay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliland inay u midoobaan difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland qodobada mudanayaal halkaa ku soo sheegay waxaan jecel lahay in golaha wakiiladu xildhibaanada halkan fadhiya inay dood ka yeeshaan wixii ay ku darayaan ku daraan doodaasina la furo oo ay noqoto qaraarkani qaraar dood u furan ayaan golweynaha u soo jeedin lahaa xildhibaanadu waxaan ku codsan lahaa inay ugu waafaqaan igu raacaan waxaan soo jeedinayaa dalku wuxuu dhaqaaqay doorasho wax kasta oo doorasho dib u dhigaya
وحكستا او دورة شدو مدية وحكستا او دورة شلو عرقل غيري ديار مني دورة شدو كدي وحوال مو ينوشو تجري سامي نمي نوشو تجري سامي نوشو ينوشو تجري دفاع قلم ينوشو تجري انت كهر ريسا وحا ينو اسكري عليننا انت كستو ينو سودو شبا هبو دجرة لكن مدنانتا وحا ينسينينا مانتا ودتكين دياروهين ودورش دورش أصنع قرار كأن صوصارينو باقي نقص صباحيا وإن كعباتا إن بنات كوبات أي دورش هاي ورد يرجعوا دورش والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحكومة دي هراء أذوب رنتي أريمه دبده آد بقولش قيسي إلا هير دوري طبعا ذل أو أفريقانا أي رنتي قديدين ميل وناسيس يسوا قرسين بهرنتي أي شرتي inagoo oo marka qadiyadeen meel wareegsan marayna ay mar markii 360 ee dib u celinay oo aynu runtii meel aan waxba inooga soo socon oo ayn ishaynay oo 3 sanadood ka hor kala muxuu ahaay kala tagnay oo aynu masiirkeenii iyo madaxbanaanidi la soo noqonay aynu runtii wax wadayasho wada hadla marka runtii taasiba talaabo qaldan baan u arkaynay aan buu anuu u arkaa maantana waxaan soo jeedin lahaa dhamaanteed sida runtii ragga horeega soo jeedeenba in ay dhamaan wada hadalada Soomaaliya in kula jirno dhan isoo jeedo totally dhamaantay aan qadiyadeenna Soomaaliland maanta ay ugu ayaan darantahay ay ugu ayaan badantahay wan aragna ilaa iyo maanta heshiiska MEU muxuu ahaay soo hadal qaadkeedu soo baxay sanadkii awalkiisii cadaawad toos ah oo bareer ah oo gabasho lahayn oo runtii muxuu ahaay isnaayib ah ayay muujisay dawladda taagtaran ee muqdisho ka talisa waxa intaa dheer tacadiyo dheeraada oo xitaa dadkii aqoonyahanka wad ogeeyeen si muqdisho lagu muxayre Soomaali ka soo jeeday afish ka shaqeynay runtii lagu guuray lagu leeyay dhamaan iyo waxyaalaha ka socda intaas oo shir intaas oo kulan intaas oo khudbadood buu xasan sheekh ka jeedin xitaa masaajidada waxa arkaysa runtii cadaawada guunka ah ee qalbigoodii qulubta ku jirtay baad arkaysaa laakiin shacabka reer Soomaaliland cidna cudur uma hayaan khaladna muxuu ahaay cadaawadna uma hayaan way jecel yihiin waliba walaalahooda Soomaaliya waan jecelnahay inay dowlad muxuu ahaay talisa oo amnigooda iyo wadajirkooda ka shaqeysa inuu soo baxdo oo noqono laba dal oo kala madax bannaan oo iskaashada oo amniga iyo security-ga iyo wax wada lahaanshaha iyo runtii ay wax wada yeelana waan jeclaan lahayn oo kala madax bannaan laakiin waxaan qabaa kood hadii cadaawada ay noo muujiyeen oo dalkeena runtii maalinta laabada qadaaba ay runtii ay muujinayso midtii hore ka daran ee inaguna ay u midowno oo aan gacmaha isku qabsano oo ay runtii dalkeena difaaciisa iyo jirkiisa iyo midnimadiisa iyo jirkiisa inaysan hore ugu sii socon lahayn ay runtii iska kaashan wada hadalladii inta badan dhicisoobay ee Soomaaliya lala waday wax kasto oo lala soo galeena ay null and void ay noqdaan waxaan halkan xilbanaad u soo jeedinayaa mas'uuliyiinta qaranka madaxda xisbiyada iyo xilbanaanada goobaha fadhiyaba waa inay ilaaliyaan dareenka shacabka waa in la ilaaliyo dareenka shacabka ma aha qofku siyaasad iyo urur hebel u hiili iyo xisbi mucaarida u hiili inuu wax ku yeelo dareenka shacabka ee goobta ee maanta banaanada jooga ee ku dibjiraya ee noloshooda dhan uga dhaqaaqay inay qaranka difaacaan waxaan mudanayaal ku soo koobayaa waxaan u baahanahay inaan baaq u dirno dhamaan shacabka Soomaaliland mid xil haya iyo mid aan hayn ee Soomaaliya jooga waa inay dalka Soomaaliya kaga soo baxaan waqtiga ugu kooban ee kaga soo bixi karaan xukuumadana waxaan u soo jeedinayaa in cafis muddo kooban lagu dhawaaqo kaasoo laba wiig aan ka badnaanayn qof kasta oo Soomaaliya xil ka haya oo Soomaaliland u dhashayna oo shadadiisa ka soo laalaabto meesha waxba isku ma keen harin waqtigaasi waa u dhamaaday madadaaladii ahayd waan ku qaniinayaa waan ku afuufayaa waxba kama jiraan ay ka soo hoydaan leeyahay jiritaanka qaranimada inaan lagu kala arki doonayn waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay guuleysan doonto waxaan soo jeedinayaa iyo aan aniguna ku biirinayaa doodayda in labada gool ay soo yimaadaan laakiin waxaan soo jeedinayaa in si goolaheena talada uga ururto in guddi hadduu Alla ka dhigo la saaro weliba isbiishale hadduu Alla ka dhigo hormuud ha ka noqdaan xubnaha guddiga arrimaha dowladda iyago hormuudka ah waa soo jeedintay taa xubnihii kale lagu kabi karayaba si waxa weeye arrimahan arrimo meelo badan bay geli doonaan mudanayaal arrimo dhayal sila maaha
هذي هي ديهين هذي وحوي كل برفت كاين ولا يصير ده كي أنا هيستا ضديو بتشير كشقيا وحوي هذا سومالي كشقيا دلكا إنه شاركنا فينا أولاد وينا كده هيسير سومالي أنا كشقيا مركز أريمه هسيبك نكلي لو بارو أنا عادفلا أنا كده نكون دروفا صدى إنه سجنو قدومي نمودن قدومي أنفلو تشيدين لهاين إنه صارنو إنه حرجين يا وده شركة قولها وكيله ده حنسو تشيدين يا قولي هلا دورته بين هاي قولها ما عندي تكلم ده هاي بين هاي قولها ما أنت ما عندي تكودي أنا ودعين بين هاي مدحيلي تكودي شرعية كتير ومدة ولا لين تدين إنه كشقينو سياسيين تعاير إنه جو حاوي يقضي يدون هاينا إنه إنه حيابة دلقاف كاي ومدة دعوة عيك اللي تلي يوم مدين إنه كله ورنو أي أنفلو تشيدين لها لقد بلا ما أنت واحد طلعت كوه تشيني يا حاوي دجالكو بنام بين سكوس أبحري سومالي أنا يسومالي. إف صدق كسر ضد بجيد يكبر بخير بين سكوس ورقي. بنام كا عدل بن عدل سكوس أبحري وحب عن حسب مرة دي بنام سكوس أبحرينا وحب عن تعين مرتين دنو ولا بترتي سي حلدي سي نظام كو كقولي سين لا ينوي ما دو. مولانا يا أنا سكوب يا دو تيجي. دبلوماسيين أقوياها كشامعاتها بشدة رأيت كأه قيبة كمدة وحكلي أون سوتشي دنيا إن لغو كابو شربدون كا لبضة قوله إيو أسحاب تمعارد كأي ورد السياسة دا وملحوينها قلم كتل ولاك لسميه شعبي كشمرية الشمال لن يقود يدي بتكونو حنو باقيا إن قلوبت كمدوران من هذان أو مال أو حكستوه وشريتان كذي يقرأ لماذا دللي دكوا وقصوا لشريتان حكومة دا هي حسبية دا وحرقوا باقية ماها مالمه يوطنك ماها مالمه لسكو فيرسني ماها مالمه فرح لسكو تاكتاقي وحاولي مالين شريتان كيني يقرأ نبذين الله تعبتي قفك هالكم فردية الدفاع حقرنك نواجبك يا حلمان كستا إن ركتدي دينا قرأ نما يكسرينان حلمان دا كلات لنايا وأنا أشيب ورينا فكرين وكرة سنهي رسومال الآن أفريسي بكسن دولي الكرتي ومركي كواد إيه صوماليا بان عطانا نسكو صوبحني وحن وضعنا هاي إن أرنتن أي نفرسد أهبنو نعا إيه وحي أبوريانا أن بدل كيدا كلينو إن من نميدا قدعا ينحوشنو وحاكله وأن كتلنا يا إن قلوه مالمها عين كنا إن لو داقو شعب كدرين كودة سلام رهان ثانا قلها كله غير جدا وحيد الله سيد الحسين سوتشي دي لي شو سلام رهان ثانا قرار عالمي أو كسرة بيش عالم كا بيلسا مصروفتا أفرت كيلومتر كويل على سا وحيد سوتشي دي لها إن أرنت وعينك كوي كانوا كلياتا أنا وثاقرسن قوان كي حدبانو ظهره إنه كوي كان لبا قل إيو حكومة دو كلية لكن إن أرنت تلدي ده لجارسية دولة ده يورورها السياسة جاي حسبية ده إنتوا شيء قوان إسكمل لغة هلو أنا ثانا من لغة سوبر تشيستو وقدام بين واحد سوي شيء دنيا إن دول دكورو قادو أمنية هذا يتهدين عهودة يو بره جبا وعلى يدي ولا الكان ويل له هاو ويل كان ولا الكلا هاو المركز الصومالي وحنا له هاي دي أنا يقول لك هو فكر كيف اللي بعنا ده رسول شيء دي Somalia and Sahibo, some I son, no other way than a wine and Mike Ansina, Sudokere, Hokobat and Hanuso Chedinia, one of the Salaman. In Hokobat and Hanuso Chedinia, in a cup and Kanako told the man, she said, I horror like a Shay Hokobata and Mamu Kasa Sheikh Mahmoud, or wouldn't be she's kitchen butia, Hagan with Gilea. إنه محاي حكومة دون كن قطع لقى بلا ومانت. إن وحي تاسي موجنا إسا أي كان في إنه ينقصوا دي فدان عدو فربدان أو أين اللهين أو أمرك هو ينقصوا دي عشرين. وحن سوى شيء دنيا إن لحوشية سياسة داري ما هدي بدي السومالي لان
iyo siyaasadda arrimaha gudaha labadaba labada siyaasadood ee arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliland aad bay u liitaan taasina waxay sababtay in la inagu soo dhiirado oo cadawgii Soomaaliland uu inagu soo dhiirado oo marba talaabo soo qaado arrimihii dhaqaalahana uu siyaasadeeyo sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddu inay qaado dadaallo fara badan oo ay ku soo ceshanayso kalsoonidii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudahaba shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay walaalayaal aan laydin kala qaybinin waxa aynu u jeheysanay doorasho doorashadeenii baynu galaynaa insha Allahu ta'ala waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsano waxa ka horeeya horta Soomaaliland inay jamcaha isqabsato gaar ahaan beesha dhexe inay jamcaha isqabsato si guud inay Soomaaliland jamcaha isqabsato taasaynu kaga baxaynaa dayn muwaafaqan yeelanno dhibta iyo siyaasadda iyo dagaalada ay nagu socda anu si guud waxa leeyahay si istaraatiiji aan u fikirno qawaaniintana aynu kor u qaadno xukuumadduna wixii ay ku khaldan tahay aynu taabsiino goleheenna iyo golayaasha qaranka labadeena gole ee maaragtay maanta xildhibaanada haddaynu dadka u fikirno go-aan kastoo aan qaadanayna waa inuu si cad oo aan madmadow lahayn u muujiyaa qarannimada meesha aanu ka taagannahay ee adag qarannimada Soomaaliland sidaa darteed waxa aan mudane guddoomiye hadalka ku soo khatimayaa si aynu go'aanka aynu soo saari doonaa saddexdaa qodob u waafaqo waxa aan soo jeedinayaa in mudane guddoomiye aad saarto guddi golahan ah oo ka daaraan degta falcelin soo saaridda falcelin miisaaman qadiyadaasi waa in aad iyo aad ay uga muuqato talooyinkeennan waa in laga maarmaa oo aanay dib u dhicin nin guddoomiye xisbiyi nin siyaasi la garanayaa nin wasiir dowladeedi nin kale oo madaxda siyaasadda ee Soomaaliland ka midi inuu isaga oo doonaya inuu ka dhigto platform ama meelu siyaasadda uu isagu uu kaga macaasho inuu qaranka Soomaaliland qaybiyo dabadeedna ay noqoto signal uu siinayo cadowga oo ah inay ku soo dhiiradaan Soomaaliland qadiyadana aad iyo aad baan u adkaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121